ciidamada ka tirsan kuwa maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay gudahan gacan ku haynta degmada cadaado ee gobolkani galgaduud waxaana arrintani ay ka dambeysay ka gadaal markii ciidamada ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa afaafka hore ee magaalada cadaado kuwaas oo iyaguna ka tirsanaa maamulka xubin iyo xeeb oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka jiray ila lagu kalsoonaan karo oo ku sugan degmada cadaado ee gobolkani galgaduud ayaa u sheegay TV ga caalamiga ah Hong Kong in gabi ahaanba ay ciidamada maanta la wareegeen gacan ku haynta magaalada cadaado iyagoo lagu arkayay saldhigii booliska ee degmada iyo xaruntii degmada iyo guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada cadaado dagaal daqiiqado kooban socday ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee magaalada cadaado waxaana inta loog yahay dagaalkaasi uu sababay afar ruux oo isugu jira labada dhinac laakiin dad goob joogayaala oo ku sugan gudaha degmada cadaado ayaa TV ga caalamiga ah Hong Kong u sheegay in tiro dhimasho oo soo gaaray dad rayid ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca iyo kuwa maamulka xidhin iyo xeeb oo qadka telefoonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan talaabada ay maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca ay maanta kula wareegeen gacan ku haynta degmada cadaado oo hore ay ugu talinayeen maamulka xidhin iyo xeeb ayaa waxaa cambaareeyay madaxweynaha dowladda federaalka ku meel gaarka ee soomaaliya sheekh shariif iyo sheekh axmed madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug maxamed axmed caalin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ku meel gaarka ee soomaaliya lamana oga halkii ay jaan iyo cirabigeen ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamulka xibin iyo xeeb iyo mas-uuliyiintoodii iyadoona dadku deegaanku ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la garan halka ay aadeen waxaase markasta dadka ku dhaqan degmada cadaado ee gobolkani galgaduud soo food saaraysa cabsi ku wajahan in dagaal mar kale uu halkaasi ka dhaco cabdiweli xasan jimcaale cawke Hong Kong TV caabud waaq